dad kan baadiyaha degan ee warsatada ah oo ku raaca raadka marka ugaarta la dabagalayo waxaa loo baahan yahay deganaan iyo sabar fallaartii qaansada oo waxa kaliya ay haystaan hubkanna waxa uu u baahan yahay awood ugaarsi oo gaar ah ugaarsatadu waa inay u dhawaadaan ugaarta ilaa 25 mitir si ay ugu dhuftaan fallaar dilaa ah balse fursadahooda ay wax ku dilayaan waxaa sare u qaada sirta hubkan waa sunta ama mariidka waa kuwa ahaa qabir dhanka mariidka iyo sunta ah muddo kumanaan sano ah waana kuwa samaynaya isku dhaf aad u kala duwan si ay caarada ugu maryaan fallaartooda marka ay ku dhuftaan waxay qaadanaysaa saacado xitaa maalmo inta ay sunta ka falgalayso balse geeridu waa mid lagama maarmaan ah saxaaraha kalahaari oo mid deegaan u ahaa ugaarsatadan 10 kun oo sano intii xilliyadan ugu guda jirayna wuu ku fahmay oo la qabsaday abaaraha iyo qallaylka aan caadiga ahayn ee dhulkan waa kuu bartay inay isku halleeyaan xilli roobaadkan dhifka iyo naadirka ah si ay biyo u kaydsadaan sanadkii hore waa mid ku qaadanaysa aqoon kaydin iyo u diyaar garow si ay u samato baxaan oo kuwa garanaya barta saxda ah ee cunto iyo biyaba ay ka helaan inteeda badanna meel aan laga filaynin buruqda biyaha leh ee bayrut waa isha biyaha ugu muhiimsan waxaana la isticmaali karaa sannado dhowr ah iyadoo dib loo talaalayo markii la isticmaalo waxay helaysaa xilli kale oo ay dib u baxdo si ay markale diyaar u noqoto balse xayawaanada sidoo kale waa kuwa og kaydkan biyaha dhulka hoose sidaa darteed si laysaga ilaaliyo isku dhac oo kuwa ay ku oodayaan geedaha qodxaha leh laamahooda si looga joojiyo kuwa ku soo duuli kara qaradameerka sidoo kale baadiyaha ka baxa waa qayb muhiim ah oo cuntadooda ka mid ah miraha waa kuwa la dubo islamarkaan la shiido si loo cuno hilibkiisana waa mid la kariyo si cabitaan looga dhigo balse marka laga daaro ilaha kale ee biyaha qabaa'ilkan kuwa u haray kaydkii biyaha ugu dambeeyey xilliga ay socdaan roobka ku meelgaarka waa kuwa biyo aruuriya kuna kaydiya dhulka hoostiisa gudaha ukunta weyn ee gorayada qolofkeeda duleelkeeda waxaa lagu cubaa caleen ka mid a caleemaha laga helo dhulkan kalahaari caleentan ayaa waxaa la ogyahay inay ku jiraan waxyaaba fangalka ka hortaga iyo oksijiinka waxaana macquula walxaha ku jira caleentaasi inay biyahan ka dhigaan kuwa markasta saafi ah isla markaana isbeddeleen muddo 6 bilood ah haddii aad doonaysa muuqaalkan oo dhammaystiran booqo kanaalkayga youtube-ka adoo ku qoraya rashka barre oo keliya waxaad ka helaysaa muuqaalkan iyo kuwo badan oo sidaan oo kale ah